كوحدة أوشين ستا أو كوغولي ستكوبكي رمضان تورنمنت إلا قبتي بشي رمضان أي هبينكي حالي عاش شرف لقو عزومي مقالة دا جوهانس بيج حوالة دا إس أصل إكسبريس أي كو عزومتي عاش شرف وحاكا سوقيب قلي بهذا إسبورتي قيبه ذكا لدوان هو أي كسو قبقبو دي كوبكي رمضان كا أي قوشين أي كورا دي كوحدة اللي هذا أوشين ستار ما شاء الله أدبان وقوهم بلينا كوحدة أوشين ستار waan kala aad ugu hambalyeynayaa hawlada asal express oo arintan ka shaqeysay laanteedna aysan hirgelin lahayn waan kala aad ugu boornayaa hawladaha kale ee magaalada la jooga inay ku daydaan asal express waxyaabaha fiican ee qabatay sportsku waa muhiim bulshada muhiim u yahay sportsku dankastaba dhalinyaradu waxay u baahan yihiin sportsku marna caafimaad laga helaa marna waxa laga helaa firfircooni marka waa sportsku waa muhiim marka waxaan ku boorinayaa sportska in la sii wado waxaan kale aad ugu hambalyeynayaa dadkii ka soo shaqeeyay garoonkaas muhiimka aan noo dhisay ayaan ayagana aad ugu mahadcelinayaa maasha Allah quruxda badan dadka noo suubiyay asal express marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa coachkeena oo markastaba macnaha xagga eedaabta xagga dhinac ciyaartoyda ka shaqeeyo aad iyo aad aan u mahadcelinayaa coachka Johannesburg coachka Ocean ma ahni kan كوشكي جوهانس بيغا أغادة وعن كل أمهد علينا يا أضياء الشيني للجمدة وهذا ما يشتر نوفر ليو إيه قدومية هنا جالية دا وعن كل أمهد علينا يا عيالتي عصلاتي مهد إيه إيه نيكالا رو يشيك قوشي إيه وعن كل أمهد قوني له نيكالا رو عبد النور ومركز تبنوسو بي رمضان كا وكوب إنا معناها من الدالة كسو بشتنو ماشاس وقتي إسكاكا دمينو مهد قوني وليه سعبكي عبد النور qaar kamida maamulayaasha ee hawlada asal express linaya dhalinyarada sports kan oo kala qaadayeen mid xigta waxa uu madcelinaya dhalinyarada sidii sharaf tale isku saxay qaantay ee cashadan noo sameysay waxaan leeyahay ku jiro amaasintiin mid xigta aniga kala qaadayeen dhalinyarta cuslaati iyo mid hadda jirta waxa waaye sports ka waa dhaxalka bulshada mar walba wax loo baahan yahay in la sii badiyo ee tartan walba sanad walba la qabanayo mid mid walba waxa la doonayaa sida sanadka ahaa mid ka sii dambeeyay inuu ka xiiso badnaado ee hadii maanta aniga bilowni oo tiimka asal bilowni inaan maanta ka qayb qaadano tartamada ka dhacaya magaalada waxa rajayn doonaa dad kale oo diriskan inay naga soo qayb gali doonaan ee mid kale xigta waxaan u mahadcelinayaa tiimkii sida sharafta leh dhiiga iyo dhididkaba noogu huray ee aniga magaceenana sar u qaaday ayagana tooda sar u qaaday kun iyo koojar waa maasintiin asal express iyo ocean star aniga kala qaadayni sidoo kale waxa uu madcelinayaa tababaraha tababarana maaha waa waxaan lahaa legend wax walba uu naqa karaa jeele nuur siyaad waxaa goobta ka hadlay kabtanka kooxda ocean star iyo sidoo kale tababaraha kooxda ocean star hay oo mahadsan tahay asxaabta kale legendmada hore oo johannesburg guddiga sports ka socdo dhammaan waa wada salaamaa ciyaartoyda iyo asxaabta kale ayagana kasoo qayb galeen gruubkan kale ayagana asal ka socdo waan wada salaama marka dhamaantiin waxaan leeyahay horta soo dhawaada mar labaad aniga oo ku hadlaya magaca ocean stars captain ahaan captainkooda marka labaad waxaan u mahadcelinaa guddiga garoonka iyo refereeyaasha cabdinuur indhacadde iyo daahir dhigaweyne asxaabta ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin wax weyn baad noo qabateen ramadaankan aada u mahadsantiin laydimay loowin waxa kale oo leeyahay ciyaartoydeeda ayagana soo dadaaleen ramadaanka bilaaw ilaa dhamaadkana la dheelay waxaan leeyahay oo mahadsantiin ayaa shirkadda na maalgashatay oo horey noo dhaqaajisay nagu dhiirigelisay inaan sportka ama ciyaar isdhexgal bulsho soo qaban qaabino oo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaas la magaceeda la yiraahdo asal express asal ayadana waxay asal waxay bilaawday insha Allah tilaabo aad u wanaagsan ayay bulshada tusisay waxaana ka codsanayaa shirkadaha kale sida asal inay ku deedaan insha Allah tilaabada asal qaaday inay ayagana hore u qaadaan asal express oo CEO-geedu u yahay Saciid Macalim iyo ku xigeenkeeda Saadiq Macalim waxaad oga jirtaan insha Allah taariikhda baal dahabi sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa gudoomiyaha jaaliyada Maxamed Umar Talyani
oo inta badan garab taagan dhalinyarada isboortiga juhdiga ay ku bixiyeen isboortiska een iska mi imaan xaqiiqdii waa waxay ku timid inay baa isboortisin yihiin maalka iyo xoolaha Ilaahay uu siiyeen waxay go'aansadeen inay waqti ku galiyaan inay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan isboortiska culays walbo dhanka dhaqaalaha oo imaan lahaane inay ku meel galiyaan si kooxaha kale ay kula tartamayaan u raadsadaan dad fankaas ka bixiya una meel geliya mar labaad iyo mar saddexaad asal express aad iyo aad u maasantiin dadaalkiinana wuxuu ka muuqdaa kooxda finaalka inay imaatay ma dhaheenno kooxaha ininkaa soo xusha ma dhaheenno laacibiin ka badanaa dheelayay laakiin disciplineka uu muujinayo macalinka iyo dadaalka iyo dhaqaalaha lagu bixiyay ayuu ay ku imaadeen waxaan ugu baaqaynaa marka ganacsada inteeda kale inay dhalinyarada dhiirigeliyaan koox walba ama ganacsi walbana ay sameystaan koox ku magacaaban ama magacooda ku dheesha asal marka waxay noo horseedaysaa in la helo ganacsato ku tartamaysa magaca isboortiska South Africa guud ahaan gaar ahaan magaalada Johannesburg waxaan rabaa koobka maalinta finaalka hadda ogtihiin haddii kaleba waa imageki ugu weynaa oo baxo ayuu ahaa tolomantiga ramadaanka ee lagu qabto South Africa meel walba inuu miidiyaha gaaro waa ogtihiin waa inaan u mahadceliyo marka makarafoonkana caawo dhan sidno raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle iyo guud ahaan idaacadda iyo TV-ga gaar ahaan saaxiibkeen wariye Cabdirashiid Crash oo u dhabar adeegaya dadaalna ku bixinaya maalmahan dambe isboortiskana soo garab istaagay jaaliyadana baahiyaheeda kaamira la daba socdo mar labaad iyo mar saddexaad Crash waan kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaagana halkaas iyo wada insha Allah tacaala bashqadana mar un waa kusoo gaari doontaa waana mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Cabdirashiid Xuseen Crash raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle xarunta Asal Express ee magaalada Johannesburg internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah